waxaa maanta si rasmi ah u furmay xafiisyadii maamulka gobolka Kiiraan oo xirnaa muddo ka badan 30 maalmood isla markaana u xirnaa guddoomiye Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo isagoo diidanaa xilka qaadisay madaxweynaha dowlad goboleed Kirshabeelle Dr. Maxamed Cabdi Waare oo ku sameeyay 8-dii bishii 6-aad ee sanadkan. Ayaa waxaa maanta si rasmi ah ula wareegay xafiisyadii maamulka gobolka guddoomiyaha cusub ee gobolka Kiiraan Cali Maxamed Carraale oo isagoo muddo bannaanka ka joogay xafiisyada maamulka isla markaana sheegay inuu u dulqaadan waayay in muddo ka badan hal bil ay sii xirnaadaan xafiisyadii maamulka gobolka ee lagu adeegi lahaa bulshada gobolka. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Kiiraan Cali Maxamed Carraale oo warbaahinta kula hadlay xafiiska guddoomiyaha gobolka ayaa sheegay in maanta wixii ka dambeeya ay furan yihiin, dhammaan xafiisyadii maamulka gobolka lana bilaabi doono shaqooyinkii bulshada. Waxaana hareereyse fadhiyay guddoomiyaha cusub ee gobolka Kiiraan Cali Maxamed Carraale oo kulan kula qaatay xafiiska xildhibaano iyo wasiire ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo xubnaha ka tirsan maamulka heer gobol iyo degmo. Waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan markii ugu horreysay aan isugu nimaado xafiiskii maamulka gobolka Kiiraan oo aad ogtihiin oo muddo aan isleeyahay waa bil ama ay wax la jiraan inuu xirnaa oo aanay wax shaqa aanay ka socon, inaan maanta isugu nimaado halkan inaanu iska wareysanno sidii dib loogu furi lahaa howlihii shaqo ee maamulka gobolka u hayay dadka maxaan ku irahdaa reer Beledweyne iyo dhammaan reer Hiiraan. Walaalayaal, sidaa ogtihiin xilku waa meerto, qof lahay ma jiro, qolo lehna oo gaar u lehna ma jirto, ninba maalin ayuu soo maraa, wuxuuna ka qaataa taariikh oo xilligaas uu meesha joogay uu sameeyey, ama waxay noqotaa taariikh mugdi ah oo madow oo berito dadku ay ku habaaraan ama ay ku caayaan, ama waxay noqotaa taariikh wanaagsan oo nuur leh oo berito lagu xushmeeyo ama loo soo istaago. Waxaan Ilaahay ka baryaa inuu xilkan Ilaahay uu ka dhigo midkii wanaagsanaa oo lagu xushmeeyo oo aanan dadka iyo dalka aanan isku nicin. Anoo ka faa'iideysanaya fursaddan walaalayaal, waxaan idin weydiisanaynaa sidaad maanta usoo baxdeen inaad usoo baxdaan qadiyadiinna iyo danihiina inaad difaacataan. U sheego dhammaan shacbiga reer Hiiraan meel kastay joogaan, laga bilaabo saacadda hadda aan hadleyno, in xafiiskii maamulka gobolka Hiiraan inuu furan yahay, wixii adeeg iyo wixii howlo u hayay gobolka Hiiraanna Ilaahay idinkiis ay halkeedii iyo meel kastii wanaagsan ay nooga sii socon doonto. Hadda wixii ka dambeeyana sidii maanta xafiiskaas uu hawsha u bilaabay inay tahay oo lagu tashan karo haddii Ilaahay iraahdo, hawshuna waa noo socotaa. Maxaan ku irahdaa, xafiiskana waa noo furan yahay. Xasan Ibraahin Cabdulle, guddoomiye xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda maamulka gobolka Kiiraan, kusimaha taliyaha qaybta booliska gobolka Kiiraan Koroni Cali Dhuux Cabdi Maxadale, iyo qaar ka mid a golaha wasiirada maamulka Hirshabeelle oo ka hadlay dib u howlgelinta xafiisyada maamulka gobolka ayaa bulshada ka dalbaday inay la shaqeeyaan maamulka cusub, lana qaban doono munaasabadda xilka lagula wareejinayo guddoomiyaha cusub ee gobolka Kiiraan Cali Maxamed Carraale. waxaana qaar ka mid a wasiiradii kulankaas ka hadlay sheegeen inaysan Hirshabeelle maanta wixii ka dambeeya u sii dhuutin doonin khilaaf dambe. Shirkaas jiraad wuxuu ku saabsan yahay in uu dib u bilaawmay howlihii shaqo ee maamulka gobolka Kiiraan. Dhammaan xildhibaanada iyo madaxda kale halkan joogtay wasiirada Hirshabeelle, sidoo kale shacabka iyo baahda saxaafadda, dhallinyarada gobolka Hiiraan, waxaan rabnaa inay la shaqeeyaan maamulka gobolka Hiiraan. Waxaan rabaa inaysan ka qayb qaadanin waxyaaba uu qof sheegay. Waxaan jeclahay in si wanaagsan sidaan ugu barani inay la shaqeeyaan maamulka. Xafiisyadii way furan yihiin, shaqadii way socotaa. Xafiiskii gobolka Hiiraan ee guddoomiyaha cusub waa xafiiskan aan maanta ku shaqeynayna, sidaad la socotaan. Waa xafiiskii hore ugu badateen shaqada inuu maamulka gobolka Kiiraan ku qabto. Waxaan rabnaa hay-adaha iyo dhammaan laamaha amniga, shaqooyinka siday u bilowdeen, sida ay jadwalku u ahaa maalmaha laamaha amniga ay shiraan inay shiri doonaan, maalmaha ay hay-adaha iyo bulshada loo adeegayo in loo adeegi doono, shaqada inay socon doonto 5 maalmood si looga talagalay. Waxaan leenahay dadka nabadgelya darada ka shaqeynaya oo xumaanta maleega oo aan rabin inay ummaddu gacanta isqabsato ama horumar lagu tallaabsado aan rabin, waxaan ka waaninaynaa inay waxaas ka waantoobaan oo bulshadooda dhinac ka raacaan. Kuwa horumarka jecelna waxaanu leenahay horumarkaad awal ka shaqeynaydiin sii labalaaba. Meeshaan ujeedkaan u imaadna waxaa waaye horta inaan adkeyno midnimadeennii horeina looga socdo
khilaafaadkii iyo isqabqabsigii wax walbana inay meesha ku eegihiin annagu sharciiga ayaan ilaalinaa sharciyadan la jirnaa dawladana Hirshabeellana waxay u taagan tahay inay shacabkeeda u gudbiso waajibaadkii loo xilsaaray shakhsi kaligiis dawlad ma noqdo annagu shakhsi kaligiis formal looma aha dawladda Hirshabeella waxa isku yimid umad fara badan isku timid waxba la isku darsaday khilaafkan iyo isqabqabsigan iyo qabiilkan waa waxa naga reebay umadaha caalamka marka waxaan leeyahay gudoomiyaha shaqadaada waajibkaada gudo gudoomiyaha kuxeenka sidoo kale madaxdii halkan joogto inuu idin garab taagan yihiin Hirshabeella uma dhugtinayso khilaaf damba waxaan rajaynaynaa duruus badan ka baranay ma jiraan wax xal ah oo weli laga gaaray khilaafkii siyaasadeed ee ka dhashay xilka qaadashay gudoomiye Yuusuf Axmed Hagar waxaana gudoomiye Yuusuf Axmed Hagar oo weli uu ku sugan yahay guriga ee degan gudoomiyaasha loo soo magacaabo gobolka waa sida kaga fogeyn xafiisyada maamulka gobolka waxaana la sheegay in weli uu diidan yahay in uu aqbalo xilka qaadashay uu ku sameeyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Dr. Maxamed Cabdi Waare isla markaana xilka uu ku wareejiyo gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabo gobolka Cali Maxamed Arraale ee maanta la wareegay xafiisyada maamulka gobolka shaqaalaha farsamayaqaanka ee dhisaya dekedda cusub ee magaalada Berbera ayaa maanta waxay sameeyeen shaqo joojin kadib markii ay isfahanlaan soo kala dhex gashay iyaga iyo shirkadaha qaatay qandaraaska dhismaha dekedda weyn ee magaalada Berbera maareeyaha dekedda Soomaaliland Saciid Xasan Cabdullaahi iyo isuduwaha wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha qoyska ee gobolka Saaxil Ibraahin Caatiyo warbaahinta kula hadlay xafiiska wasaaradda shaqo gelinta ee gobolka Saaxil ayaa waxay ka ramayn shaqadani ay maanta joojiyeen shaqaalaha farsamayaqaanka ee dhisaayay dekedda magaalada Berbera saaka halkan waxaan ugu yibeen shaqaalihii murugmaalka ahaa ee dekedda Berbera balaarinteed ka shaqeynayay oo cabanaya cabashada ay nolol yimaadeenna waxaanu iskaga ogaanay waan ka wada hadalay cabashadoodii way soo gaarsiiyeen xafiiska shaqaaluhu anaguna waanu kala hadalay waxna waanu isla meel dignay inaanu cabashadooda horena ugu jirnay iminkana aanu haddii laba kuri wax ka qabanayno oo aanu si degdeg ah u gelinno haddii la ka dhigo marka hadda ayaan u kacaynaa oo aanu haddii laba kuri la kulmayna shirkadaha muqaawilka ka shaqeynaya ee private sector-ka ah ee soo galay arrimaha shaqaalaha runtii arrintani ma aha arrin cusub waa arrin markii ay soo baxday bilowgii arrimaha shirkadaha private-ka ah ay soo baxeen wasaaradahan anagu go'aan baan ka gaadhnay meel baan iska taagnay inaysan xeerku ogolayn inaysan sharciga dalku ogolayn in shirkado yar oo private oo muqaawila oo ka shaqeeya arrimaha shaqaalaha oo wasaaradda iyo u dhexeeya shirkadaha waaweyn ee shaqaalaha qaadanaya inaysan jirin oo sharciga ogolayn anagu horaan wasaaradahan go'aan iska taagnay meel baan iska taagnay iminkana meeshii baan ka taaganahay maadaaba shaqaalihii iyo wixii hawsha gacanta ku hayeen ay maaragtay cabashada intaa la ka soo baxday oo shaqo joojin ay ka soo baxday oo boqol qof oo shaqaalaha oo cabanaya oo dekedii dhameed ee socotay ay shaqadeedii istaagtay oo ay noo yimaadeen iminkana go'aan baan ka gaari doonaa insha Allah runtii in badan baan la hadlay anuu shaqaalaha murqumaalka ee ka shaqeeya dekedda waxaanan u sheegay wixii cabasha ay qabaan ka qabaan shirkadahan shaqo geynta ay ka cabanayaan in iyadoo ay shaqadii wadaan guddi iska soo saaraan dabeedna guddidaasi wasaaradda shaqada ee shaqaalaha gaar ahaan wasiirka dhammaan la wada fadhiisto arrintaas si degdeg ah loo xaliyo hase yeeshee way ka dhagaadeegeen oo waxa ay sameeyeen inay shaqadii ka dareeraan isuduwaha shaqada ee shaqaalaha oo isagu markii horena ku dhex jiray ayaan u imi waxaan ku wadi war shaqada in la joojiyo maaha cabashadu laakiin waa muhiim haddii shaqada la joojiyo waxa weeye waa shaqo qarankii ka joogsatay contract baa la galay marka macnaheedu waxa weeye maalin walba hadday cidi carqalad gelisada waa mashaakil cabashada iyadoo shaqada socota ayaa laga caban karaa wixii ka dhimana loo hagaajin karaa aniga shaqsi ahaan maari ahaan waan la hadlay shaqaalaha laakiin way ka dhagaadeegeen waanay ka dareereen shaqadii dhab waxa uu shaqeeyaa waxa shaqada shirkadan weyn ee shafaalnaaday dekedda dhisa waxa shaqada u soo qora laba shirkadood oo magaalada ah kuwaasa shaqada u soo qora kuwaasana lacagta siiya kuwaasana u dhaxeeya oo shirkadu waxay heshiis la gashay labada shirkadood marka hadday shirkadaha ka cabanayaan
oo ay day wax ka sheegeen waxa weeye inay maamulka u soo gudbiyaan in wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ay u soo gudbiyaan laakiin ma aha intay afka is saaraan inay shaqadii ka joojiyaan anagu arintaa xogaal kama nihin shaqaaluhu waxay qaadanayaan iyo waxay ku heshiinayaan shirkadahaas ayaa u dhaxeeya haddii cabasho ka qabaana inay maamul ahaan noo soo gudbiyaan talaabaan ku qaadi lahayn weeye.